Скито. adaba tiim cabsi cabsi kusoo dhawaada filim cusub oo goordhow soo baxay muuqaalkan waa muuqaalkiina wixii fulayah wn inaysan muuqaalkan dhammaysan karin ka horintaana filimkan adka waxiisaha badan gudaha u galina iska hubay inuu kanaalka sabskrbku saaranyahay tanagadharbax muuqaalkan filimkamaanta wuxuu ku bilaabanaya keen cedlaah iyadoo ninkan uu ka ordayo qof aan la garanhenin waa uu kufaya sidauu ordayanugu dambeyn ninkii u ka orday ayaa qabanaya waana la dilaya intaas kadib waxaa lanoo sheegaya in waddanka maraykanka ay ka dhacaan halbaar milyan oo kiisas dilahsanadi waxay lamcan ahayd in labaatanio lix dhibc saddex siking kasta hal qof la dilo cidda kadib muuqaalka xiga wuxuu isku jaraya laba lamaane oo safar ku jira kuwaasoo maaya iyo raayan lagu kala magacaabay safarkoodan wuxuu ku aadanaa sanad guuradoodii shanaad oo ay rabeen inay banaanka magaalada kusoo qaataan cinta ay waddada ku jireenah ayaguo ramaantiga jilayah silamaflana gaare ayaa ka hor imaanaya shila ayna ka badbaadayaan raayan waxaana ogaanaynaa in cudurka neefta uu qabo qalabkiisii uu ku neefsanayana waa watay nasiib xumane maadaama safar u ahaa midkoodii ugu horeeyey jihada ay ka lumayaan gb rskoodan waxaa soo baxaysa inuusan hadda u shaqaynaynin siday u socdeen magaalo yar oo vinas lagu magacaabo ay ku nasanayaan maqaayad halkaa ku taalla inay gudaha u galayaan goobtana intii ay joogeen sidoo kale waxay ogaanayaan lamaanayaal kale oo ayagan uu dabaaldegayay sanadguuradoodii labaad ee xiriirkooda jaceyl ogaanshaha arrintane maaya aadii ugu farxaysa iyadan waxay la wadaagaysaa in iyadii jaceylkeeda ay ku beegan tahayba sanadguuradoodii shanaad xogahakadibna ayagoorabay inalacagta iska bexayaan silamafilana waxay derbiga ku arkayaan nin jeff moral lagu magacaabo oo la baadigoobayey ninkan markiisi ugu dambaysay makhaayadan ayaa lagu arkay balse waxay intaa ka dambeeyey waa la waaye booliiskan ilaa iyi hadda waaay baadigoobayaan ugu dambeynah lamaanahan kadib markii ay gaarigooda ku soo laabteen nasiib xumo uma kacayo ninkan oo rudi lagu magacaaba yaana u soo bandhigaya inuu isaga gaariga u celedbixinayo ugu horeyn kadib marka uu baaritaan ku sameeyey wuxuu la wadaagaya in bir gudaha ku jirta kaceladowday ayna u baahan yihiin ina iska badelaan rudi wuxuu la wadaagaya in isaga uu garaash leeyahay halkan ay xoogaa u jirto tanin waxay ka dhigaysa in caaw halkan seexdaan waktixadarkan maaya kadib markii a weydiisay haddii ay jirto guri ay sii joogi karaan inta gaarigooda loo hagaajinayo rudiiyo saaxiibadiisa waxay la wadaagayaan inuu jiro guri iojaara nin kale oo jolagu magacaabayna lahaa ryan ugu horen kooxdan wakashaknaya wuxnu malana inayagka dambeyanbaingarig ladoobo balse xaaskiisa maaya ayaa tajinaysaa ugu dambayna lamaanahan waxaa la keenaya gurigii uu jow lahaa ee ijaarka ahaa waa ayna ka helayaan kadib markii ay gudaha galeen isla wakhtigana kadib markay ogaadeen in talaajada aysan shaqaynaynin maaya waxay bilaabaysaa in milkiilaha guriga jow ay la xidhiirto ay nala wadaagto ceeladda xaqiiqdiina maaya joogitaanka goobtan aadii ugu faraxsanayd maadaamaay hadda ka soo fogaadeen booqii magaaladii ay ku noolaayeen si kastaba ahaatee xoogaa kadib <turmas> <surms> a ayagoo wada jooga si lama <surms> falana albaabka <acht> ee lasoo <laisser effort> garaacaya <economicsisa> kadib markiay fureena gabadhan ayay noqonaysaa waxayna weydiinaysaa haddii qof tamara lagu magacaabo uu halkan joogo lamaanahan kadib markii ay u sheegeen inuusan halkan joogin gabadhan dharka midow xidhan waa ay ka tegaysa raayan wuu la yaabaya siday gabadhan halkan ku imaaday maadaama goobtan ee bartamaha keenta ku taalay waxay ahaataba lamaanahan waxay isku dayayaan inaysan arrintaas wax weyn ka soo qaadin waa inaysilowsiinayaan silamaflanahan raayan cudurkii neefta ayaa ku soo kacaysa nasiib xumani waxay ogaanayaan in qalabkiisa ay gaariga uga soo tageen isla wakhtigane raayan wuxuu soo xasuusanayaa in bannaanka guriga uu yaalo mooto labalogaalay ah tanyawgana wuxuu go'aansanayaa inuu keligiisa aado halkii ay gaariga uga soo tageen muuqaal ka xiga waxanarkeena maaya oo saaxiibteeda videocol kula hadlaysa isla wakhtigan maaya dhabaq iy guriga ka maqlaysa cabsi badanayna dareemaysa markaay soo aadeena dhinaca albaabka si lamaafilana waa la soo garaacaya kadib markiibaq albaabka egtayna waxay ogaanaysa in isla gabadhii hore albaabka ga fureen a tahay argegaxawgena maaya durbadiiba albaabka i xeraysa waxna u sheegaysa in qofki raadinasausanakan joogin isla watigan waarkeena in qof uu gadaasheeda marayo ayadana maaysan ogeyn sidadhabtaahne tiaaokal

durbaba gaarigiisa u qalabka neefta kala soo baxaya ruude ayaana soo muuqanaya isagoo ku canaananaya sababtu ugu soo sheegi waayay raayan wuu ka raaligelinaya intaa kadibna goriga ayaana lagu soo celinaya waxaan arkayna in maaya ee biyaano garaacayso waktixaadarkan ayna murugadeeda isiilowsiinayso waktixaadarkanne nin wejiga u duubanaye gadaashaeda fadhiye balse durbadiiba waa uu qarsoomayaa xitaane ninkan intii ay musqusha ku jirtay waa uu soo muuqanaya haddana waa uu qarsoomayaa ahaanka kalee raayan intii wayada usoo socday maqhaayadan iyo ku leexanaya si uu labadooda cunto ugu soo iibiyo gudaha gurigane maaya iyadoo timaha fowonaysanaysa selamaflana korontada guriga ayaa la daminayaa isla markaana taleefankeeda isticmaalaysa maaya intii ay raadinaysay halka korontada laga daaro selamaflana qof kale oo maaskala u xidhanaya kohor imaanaya argagaxyana dareemaysa qolayna isku soo xiraysa ay taas kadib albaabkai ay si xoog loogu soo furaya ninkeeda inu noqonaya arrintan waa y ku farxaysa habayana siinaysa raayan wula yaabna waxaa dhacaya io sababtae korontada u damisay balse markay weydiisa hadii qof banaaga kusoo arkay isagu wuxuu la wadaagaya inuusan hal qof soo arkin ugu dambeyna kadib markiia korontada guriga dib u daareen raayan wuxuu bilaabay inuu xaaskiisa dejiyo mana uusan aaminsaneyn waxyaabihii ee la kulantay isla wakhtigan mar kale albaabkae lasoo garaacaya raayanna arrintan aadi uga xanaaqaya balse markauu furay waxba ma uu arkayo bannaankeena u soo baxayaan waxayn arkayaan gabadhi oo meel xoogaha u jirta taagan xanaaqa ageysana raayan wuxuu bilaabay inuu dhankeeda soo aado ayadan markauu soo dhowaaday waa ay ka cararaysaa intaas kadib lamaanahan ayagoo cuntaynayaan si lama filaanaah diig ayaa kor uga imaanaya waxaana soo baxaysa in shimbir dhimata kor looga soo laadlaadiyey raayane hadda ayuu aaminaya waxyaabihii ee maaya u sheegi jirtay argagaxyun isaga dareemaya isla wakhtigana albaabka qof kale oo maaskara u xirhan ayaa masaar ku soo jibanaya marka lamaanahan ay bilaabeen in qoolkan y isku soo xidhaan sidoo kale qoolkana albaabka ayaa lagu soo jibanaya ninkanne markuuu xoogaa eegay waa uu ka tagaya oo dhibaato uma gaysanayo cintaas kadib ayagoo u malaynaya inuu baxay waxay isku dayaan inay baxsadaan balsena siibxumo mootadii banaanka taale aya qarxaysa mar kalena isla dilaagi maskaraha u xirhna ayaa ka soo hor muuqanaya guriga ayna dib ugu soo laabanayaan ayagoo aad u argagaxsan halkan liban bur waxay ku ogaanaya in lamaanayaashan dadka ugaarsanaya ay saddex qafood ka kooban yihiin maaskaro ayaana u wada xidran siddexdooda intaas kadib lamaanahan ayagoo rabay inay ka baxaan qaybta dambe ee guriga nasiib xumo maaya musmaar ee gacanta ka galaya qhaaladeedana waxay ka dhigaysa in la ogaado halkii ay joogeen si kastaba ha ahaatee waxaa u suuragalayso inaan la ogaanin guriga ayna dib ugu soo laabanayaan ayagoo qoray ka raadinaya maadaama ninkii gurigan iska lahaa gaarsada <tion> ahaa waqhti xadarkan waxaan ogaanaynaa in raayan uu ka soo dhacay qalabkii neefta intii uu baxsanayay marka qolka mugdig ah ay soo galena maayana ay janto shiday waxnarkana in gabar dilaayaasha ka tirsan ay gadaashooda ka muuqato intaas kadib misaartan ay helayaan maaya an loo dhiibaya raayanna weli qorigii uu uga sheekaysanaa in gurigan uu yaallo ayuu raadinaya xoogaa kadibna silamafilana maaya waa la soo weeraraya nasiib waraagna raayan oo qori hela ka celinaya waxay itaxigann labadooda geesnimo ay muujinayaan maadaama hadda qori helen bannaanka a usoo baxaya si lama filan ahne marka ninkan uu ka hor imaaday turbadiiba waa ay tooganayaan balse nasiib xumo gadaal ay ka ogaanaen inuu yahayba milkiilihii guriga oo ayaga u soo socday ee jow lagu magacaabay xaqiikdiina lamaanahan aad iya uga xumaanayaan inay dilkan geystaan maadaama ninkan uusan ayaga waxba ka galabsanin maadaama jow uu gaari watayna lamaanahan waxay isku dayaan inay gaarigiisa ku baxsadaan balse nasiib xumo dilaayaashii umay ogolaan inay halkan ka tagaan waa ay soo weerarayaan wakhti xaadarkane maaya waxaa u suuragalaysa inay gaariga ka baxdo balse rayan gaariga ay ku xayirmaya maadaama gaari kale lagu qabtay tanina waxay ka dhigaysaa in lamaanahan ay kala tagaan ugu dambayna halgandheer kadib raayan waxaa u suuragalaysa inuu gaariga ka soo baxo keentana inuu gudaha u soo galaya sida dhabta ahna dilaayaashan saddexda ah weli kama aysan dabahalin oo waay daba socdeen isla wakhtiganeh maaya waxna arkayna ina isku qaranayso o caleamad tira badan hoostooda marka mid ka mid ah dilaayaasha uusoo hor istaagana nasiib wanaag ma uu hogaanayo halkan uu isaga tagaya bixitaankiisa kadibna taleefanka jo ay ka soo qaatay ee booliiska ka wacaysa waxayna la wadaagaysaa xaaladii aayada iyo raayan ay ku sugnaayeenintas di markay xaqiijisay in hareereeda uusan qofna joogin waxay bilaabaysaa in keema ay kudhexararto balsana siib xumo dilaayaashii e kahor imaanaya madaxan wa uga dhufanayaan isla wakhtigan ryan isagana wuxuu qori ku qaabanaya mid ka mid a kooxdan balsanasiib xumo qof kale eegadaashiisa tagnaa madaxayn wa looga dhufanaya intaas kadib ryan iyo maya waxay soo kacayaan ayagoo gacmaha ka xirxiran qolna la geystay dhaba ahaantiina maaysan filin in sanadguuradoodii shanaad ay sidan isku bedeli doonto aadayn u ilmaynayaan maaya waxay isku eedeynaysaa in waxaan odhanaa haddii aysan gurigan u oggolaan lahayn aysan waxaano dhan ku dhici lahayn waxay ii taxigeenah dilaayaashan saddexda waxay bilaabayen in raayan ay tuure ay geliyaan waayna ka takhallusayaan sidoo kalena maaya ayadana waa laga dabageynayaa oo tuure ay caloosha laga gelinayaa isla wakhtiganna dilaayaasha dhabaqa gabaarida booliiska ee maqlayaan wa ayna baxsanayaan intaas kadib muuqaalka xiga waxnarkeenaah maaya oo isbitaal joogta wa ayna badbaaday balsena siibxumo garabkeeda waxan arkeena i mid ka mid ah dilaayaasha uu jiifo halkaasaynu ku dhammaanaya filimkahamaanta waxayna u boqotaa in filimkan u qayblabad isla marka uu soo baxo fadlan isoo ogeysiya inshaallah waan soo koobi doonaa haddaba daawada sida ay waaritaa filimkan inagula wadaa qaybta kumintiga sidoo kale aksaar muuqaalkan wax badan naga caawinaysaadsen daawade ma u baahan tahay netfilks akoon rakiis ah bishii oo dhan ku daabo afar doolar oo keliya waxaana ku xihan kartaa tivga guriga labtop amaba moobeylka gacanta haddaba si aad qiibadhimistan uga faa'idaysato la xiriir lambarka shaashada ku qoran waxaan idin xusuusinayaa inay weli socoto qiibadhimistii aynu ku samaynay koorsada filim sameynta haddaba haddii aad mar un ku haminaysi inaad sameyso ama aad soo koobto filmada noocan oo kale tani waa fursaddaada waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran wixii faah-faahin ah nagala soo नंबर क्या है ना व्हाट्सएप का